dhinac kale bin aadamka hata xanuunada xanuunadu hata waxay ka yimaadaan dadka gudiyeed xanuunadu dadku bay u kala guuraan dadka jow baxteen arag ama dad gaajoonay oo dawarsanayeen arag dadka dawarsanaya xilkoodi waxa ka soo bixi waayay dadka intisa kale mid qof kasta dhinac buu cararayaa oo xiqsan yahay waxa uu ordayaa oo cararayaa waa adiga qofna qof kale la'aantii noolaan maayo dad markaynu sheeganayno waxaynu noolaha kale aan dadka ahayn ku liidnaa inaanu inaga hooseeyo inaga caqli yar yahay oo baynu ku liidnaa marka matalan marka aynu dadka qaarkood la hadlaynaaba waxaynu dhirahnaa wargeeddaa qofkaasi dad maahe ama waxaa la yidhaahdaa waa xoolo xayawaan baa la yidhaahdaa iyo qofka xoolaha waxaasaynu had iyo jeer isku nidhaahnaa marka eriga haddaad aada ugu fiirsato qofkii waa dad oo fitradii bani aadamka uu dee ka soo jeeda haddana waxaa lagu liidayaa dad maaha halkaa waxaa ka muuqata waxbaa ku jira aan ahayn dadku inaanu ahayn shakliga iyo muuqaalka ay wax ku leedhayihiin waayo qof maynaanu dhinahdeen dee dad maaha waa markaynu muxuu ahaa markaa aynu hadaal ka dhigo markaa aynu dee qofka sheegayno muxuu ahaa liidayna waxaan ku sheegnaa markaa xayawaankaas marka halkaa waxaa ka muuqata wax qofnimada ma dhaafsan abuurka iyo shakliga iyo tafiirta aynu ka soo jeedna wax kale oo ku ladha oo tilmaamaya ma haddii alla ka dhigo muxuu ahaa qeexaya dadka inay ku ladhayihin marka waxaas waxaan islaa waxa weeye waa dadnimada dadnimo waa dad iyo dadnimo oo sifadii ah marka dadnimadu maxay tahay bay noqonaysaa marka isweydiino dadnimo maxay tahay marka aynu leenahay qofka dad maaha waxaynu ku liidaynaa waxaanu ka soo bixin muxuu ah haddii alla ka dhigo maxaan ku tilmaamaa dee waxyaale laga rabay iyo qiyam laga doonayay ayuu baal weydaartay iyo kaalintii uu meesha ku jiray iyo waxbuu ayuu baal weydaartay oo markaa yani isagoo qofkii ah marku waxaa baal maro ama uu ku dhaco qaladkaas ayaa lagu tilmaamaa qofkaasi inaanu muxuu ahaa dad ahayn marka dadka waxa ku ladhan waa haddii alla ka dhigo qiyam iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn waxaasaa ku ladhan qofka oo qofnimadiisa taam yeela marka qofku hadduu ku dhaco ama haduu alla ka dhigo maaragtay kasoo bixi waayo xilalkii kale ee saaraa baa marka qofnimadiisa wax laga sheegaa marka dadku maaha shakliga iyo haddii alla ka dhigo maaha muxuu ahaa abuurka uu ka soo jeeday iyo tafiirta uu ka soo jeeday iyo qaabka uu yahay iyo waxaasoo dhan maaha ee dadka waxa weheliya muxuu ahaa arrin kale oo arrinkaasina oo ah waxaa markaa la qadarinaya ee aan mararka qaarkood muuqaneen la taaban karayn baa ayaa ku ladhan marka bani aadamka waa laba arrimood isku ladhan qofkii iyo labadaasi hadday is waayaan waxa wax ka dhinmayaan wixii aynu sheeganaynay ahaa dadnimadii ama dadkii marka dadkii haddayn wixii labadii isku ladhnaa marka waxaan ku dhacaynaa wixii aan dadka ahayn marka ama xayawaan ha lagu sheega ama wax kale ha lagu sheega wixii aan dadka ahayn marka waxa dadka dhimada waxa weeye marka labadaa lifaaq baa ayaa aad u muhiima oo aynu inaguna garab marnaawaqtiyadan dambana aad aan loo tixgelina loo haystaa inaanay macno badan balahayn waa tahay qur-aan baad mahadsan tahay dadkii baad ka soo sheekaysay iyo sifadii iyo guud ahaan fikraddii buug uu siday dadka haddaba maxaa ka dhexeeya waa su-aashu isweydiinaya buug ha
horta dadka deewaaniga ku sheegayo dadku waa arrin halka aynu doonayna inaynu ka galay aynu eegna bal muxuu ahaa hadii halkariga dadnimada cutubka sheegaya dadka maxaa ka dhexeeya cutubka markaad muxuu ahaa haddaad aragto dib u eegto waxaad ku arkaysaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin matalan tusaale ahaan qofku haddii uu isku fiirsado min maalintuu dhashay ilaa intuu nool yahay ama intana aad weyntahay aad nooshahay bal subax ka soo qaad subaxda ka mid ah bal eeg muxuu ahaa inta arrimood ee aad qabsato mid walba muxuu ahaa waxaad ku qabatay bal eeg matalan kaba soo qaad inaad aroortii hore toostay aroorta markaad toosto haddii halkaniga markiiba waxaad la kacaysaa waxaa laga yaabaa inaad subaxa hore aad nalka yare ku ag yaala aad daarato adiga waxay kula tahay un inaad taabatay swijkaasoo dabeetana uu leyrka yara kuu baxa leyrkaasi halkuu ka yimid haddaad isweydiiso waa marka ugu horeysa xadhka dhaadheer baa kuu keenay waa marka labaadee mashiin baa baxaya waa saddexaadeen qof baa dul taagan har iyo habeen mashiinada shidaal baa lagu shubay haddii ala kadhigo mashiinna la sameeyey yacni waxaad arkaysaa muxuu ahaa silsilad dheer oo maantao dhan aadan ka dhammaanayn inay ciddaasi kaaga soo shaqaysay leydhkaa yar inay kuu shido kaba soo bax subaxii baad soo baxday quraac baad u fadhiisatay bal waxaad cunaysa ka fikir waxaa cunta ee aad cunayso oo dhan waxa diyaariyey dad matalan koob shaah aynu kasoo qaadi doonaa inaan koobka shaaha aad cabaysa aynu kasoo qaadi doona koobkii wuxuu ka kooban yahay biyo caano matalan sonkor waxaa laga yaabaa caleen bal inta qof ee intaa kasoo shaqaysay ka fikir caanuhu halkii ka yimaadeen yaa soo lisay yaa soo dhaqay yacni kuu soo qaaday sonkortu halkay ka timid yaa sameeyey warshadee lagu sameeyey markabkee soo qaaday yacni ciddee kasoo shaqaysay ninkii baacuushirka ahaa biyii halkii ka yimaadeen qasabdahay soo mareen ceelashee la qoday waxaasoo dhan marka aad saa ugu fiirsato waxaad arkaysaa shaygaa yar inay malaayiin qof ay kasoo shaqeeyeen marka dadka qofku ma la noolaan karo la-aantii dadka inta kale hadduu is yidhaahdo nooloona koob shaaha karsan kari maayo waxba marka dadku waa sida shinnida oo kale shinnida bahasha la yidhaha gaagurt bay leedahay baa la yidhaha oo ay meel ay muxuuha lagu xereeyo shinnidaas waxa weeye haddii xabad shinnihii dibadda u baxdo is tidhaahdo haddii ala ka dhigo kelidaa noolo noolaan kari mayso waayo inta kaloo dhan baa u shaqaysa iyada marka bini aadamkuna sidaaseenu nahay waa shinni meel ku wada nool bal tusaalaha kale matalan aan soo qaadi karo waxaa ka mid ah magaalooyin baynu ayaynu degannahay magaalooyinka maxaynu kasoo doonnay dhulku miyuu inoogu yaraaday ma muxuu ahaa isjacayl baa inaga dhexeeya mararka qaarkood wiynu isdilaaba magaalooyinka markaa waxyaalaha inagu soo ururiya waxaa ka mid a adeegii oo dhan baynu ka helaynaa marka waa guridigii shinnida oo kale u noqonaysaa magaaladii cidda dibadda uga baxda ee aan koox yar ahayn ee dad urursan ahayn way ku adkaanaysaa noloshu inuu dhammaysto wax kastana inuu isagu qabsadaabay ayay noqonaysaa marka dadkii isku ururkaa iyo isku shaqaynkaas ayaa ka dhaxaysa haddii alla ka dhigo qofna qof kale la-aantii noolaan maayo marka markaas u eegto waxaas odhanaysaa adigu haddaas eegto dadka inta kale oo dhabi aday ku shaqeeyaan waa xaqiiq waayo waxaa aad adiga qabsanaysa oo dhan haddii alla ka dhigo waxaa ka shaqaynaya dad qofka cillada maraya waxaa iminka magaalo aynu isweydaaranayn ee midna xaggaa u cararaya midna xaggaa u cararaya bal magaalada u fiirso mid qof kastaa dhinaca buu u cararayaa oo u xiiqsan yahay waxaa uu ordayaa u cararaya waa adiga waxaa laga yaabaa kii beri quraacdii aad cuni lahayd samaynayay ayaa aimka ku dhaafaya oo raadinaya wixii aad adiga muxuu ahaa haddii alla ka dhigo kuu diyaarin lahaa quraacdii kuu diyari hadday khudrad tahay hadday muxuu ahaa hilib tahay hadday caano tahay hadday biyo tahay hadday shaah tahay mid walba dhinac buu u cararayaa waxaad dadaheesaa u kala jeeda ee bal magaalada marka dusha laga eegeeg gaari yarba dhinac buu cararayaa miliq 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 dadkaasi waxay u shaqaynayaan qof walba inta kale ayaa u shaqaynaysa markaynu halkaa yari dul istaagno qof kastoo adeegaya oo shaqo qabanaya
waxay u muuqataa inuu soo daneysanayo oo markaasi dheef ama lacag ka helo ama wax kale ka helo isagu dheefsanayo buuguna mowduucaasi imikay isul taagtay wax lay dadku waa inay shaqeeyaan arintaas sidee isula jaanqaadsa waxna waa muuqaalka guud waxna waa asaliyada muuqaalka guud qofku isaga shaqeysanayo lacag buu shaqeynaya oo waa internet buu shaqeynaya oo waa maxaan ku tilmaamaa waa qiimeynta lacagtu waa qiimeynta qofku wuxuu qabtay ayaa loogu qiimeynaya loogu abaalmarinaya si dadku ay adeeg fiican ugu qabtaan qofka kale marka waa abaalmarin lacagtu shaqadeedii laakiin maxsuulka ka dambeeya waxa uu weeyaan qofkaasi inuu dadkan kale u shaqeynayo waa lacag buu helayaa isagu laakiin adeegii uu qabtay iyo wixii uu qabtay iyo cuntadii uu soo saaray qof kale cunay oo matal hadii aad soo qaado kasoo qaado muxuu ahaa matal inaad lxoox cuntay lxooxdii dee qofkii ka shaqeeyey toos umay anficin qofkii dubay ee ka shaqeeyey lxooxdii umay toos umay camal laakiin adigii cunay bay toos ku anfacday isaga waxaa la siiyey uun abaalgud lacageed marka lacagtu waa abaalgud loogu talagalay ama ku dhisan in qofka adeegiisa la kordhiyo adeegiisa la kordhiyo marka laga yimaado faa'iidada sidaad sheegtay inuu qofba qofka kale uu leeyahay ee xataa heer aad gaarsiisay in qofka binaadanka dadka kale isaga u shaqeynayaan ma jiraan galdalolooyin iyo halise binaadanku ay qofka shaqsiyadiisa ku yihiin binaadanku laba dhinac buu leeyahay ama nolosheennu laba dhinac bayn leedahay xarkaad baynu samaynaynaa dhaqdhaqaaq baynu samaynaynaa wax baynu samaynaynaa waynu hadlaynaa waynu muxuu ahaa haddii alla ka dhigo maadooyin baynu samaynaynaa wax baynu soo saaraynaa waxaa aynu qabanaynaa oo dhami dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba uu leeyahay qofku ama ha uu jeedo amayaanu maaragtay u dan lahaane marka bini aadamku laba dhinac baynu isku leenahay waxaynu isku leenahay dhinac muxuu ahaa haddii alla ka dhigo nolosheenna u xun iyo dhinac nolosheenna matalan u wanaagsan marka matalan anigu waxaan aaminsanahay shay kasta oo maanta ku dhaca oo uu qof kale dhibsado wuxuu ka yimaadaa un aadamiga marka aadamigu dhinac xun iyo dhinac wanaagsan isagu qofku ma laha aadamigu ma laha laakiin camalkiisa camalka aadamiga ayaa dhinac xun iyo dhinac wanaagsan bale hadbana noloshu dhinaca ay u badato ayuu maxsuulkeedu noqonaya aadamiga xarakaadkiisu hadday dhinaca aan fiicnayn u badato nolosha dhulkaasi hoos bay u dhacaysaa dadkaasi hadday u badato dhinaca muxuu ahaa wanaagsanna nolosha dadkaasi kor bay u kacaysaa oo way hagaagaysaa marka bini aadamku maanta waxaa lagu dadaalayaa oo aynu doonaynaa in aynu yarayno dhinaca xumaha iyo camaliyaadka xun ee aynu samaynayno inaynu yarayno inuu u guuro halka muxuu ahaa haddii alka dhe dhinaca wanaagsan matalan tusaale ahaan hadal baynu sheegnaa hadallada qaarkood baa ah muxuu ahaa waa wada hadal hadallada qaarkoodna anfac bay leeyihin oo matal hebel oo qofka halkaa inoo qabo beertaaga soo qod oo kaa halkaa gee oo meel hebelaye gee oo halkaa camaliya hadallada noocaas oo kale waa hadalyo wanaagsan oo dadkii wax ku taraya laakiin hadallada beenta ah matalan markaan leeyahay camaliyaadkeenii labana hadallada beenta ah oo kale waa dhinacyada camalada xunxun bay marayaan oo dabeeta nolosha way la hadhayaan dhinaca kale bini aadamka xataa xanuunada xanuunadu xataa waxay ka yimaadaan un dadka gudaheeda xanuunadu dadkun bay u kala guuraan xanuun cirka ka yimaadaa ma jiro xanuunku qofkan iyo qofkan ayunbuu u kala baxayaa oo isugu guuraya ama wuxuu ka dhalanaya cadho ka dhalatay camaliyaad ado adigu samaysay oo qofkii matalan dad gaajo u baktiyaynu aragna ama dad gaajoonaya oo dawarsanayaynu aragna dadkaa dawarsanaya xilkoodii waxaa kasoo bixi waaya dadka intiisa kale xilkii ay looga ay lahaayeen in loo shaqeeyo oo loogu adeego muxuu ahaa oo isna dhinaciisa marka dadkii baa ayaa kasoo bixilaa marka camaliyaadka aynu samaynay qaarna waa dhinac xun bay leeyihin qaarna dhinac wanaagsan bay leeyihin marka nolosha aadamigu waxa marka dee ku dadaalaysaa inay haddii alla ka dhigo muxuu ahaa dhinacan u guurto laakiin weli dadkiibaa waxaa looga taaglaaya inay xumaa dhinacii xumaa ay
واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سمع ما شاء الله صاحبي ما عاد كلش بسيط واحد كلش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كلش بنكرتها 10 بعد كلش بنكرتها 10 يوم بعد كلش بنكرتها لبعد 10 بعد كلش بنكرتها